maxkamadda racfaanka dalkani Kenya ayaa iyadu waxa ay laashay dood ay hor dhigeen xulafada NASA ta oo ku aadanayd inaan la adeegsan karin boogga diiwaangelinta codbixinta haddii ay ciladi ku timaado codbixinta elektaroonigga ah. Cabdi Axmed wariyaha RTN ayaa faahfaahinay. Maxkamadda racfaanka ee dalkani ayaa maanta tuurtay dood ay hor dhigeen xulafada NASA oo ku aadan inaan la adeegsan karin buugga diiwaangelinta codbixiyayaasha haddii ay cilowdo codbixinta elektroniga. Garyaqaanada dalkani Kenya ayaa ka hadlay arintaasi, waxaana garyaqaanadaasi ka mid ahaa garyaqaan Axmed Naasir Cabdulaahi oo ka soo horjeeday dacwada NASA ee ku aadan arintaasi. Axmed Naasir Cabdulaahi ayaa sidoo kale sheegay in uu aad ula yaabay sababta ay NASA ula sugaayeen kiiskan ugu soo beegeen xilliga doorashada, iyagoo kiiskaasi maxkamadda geeyey xilli ay doorashada ay soo dhowaatay. Isjijiidka NASA iyo Jubilee ee arrinta ayaa soo jiitamayay muddo dheer, iyadoo NASA ay eedeymo u soo jeedisay Jubilee kuwaasoo ah inay codka shuban rabto haddii ay adeegsato nidaamka buugga diiwaangelinta codbixiyayaasha. Dhinaca kale, maxkamadda sare ee dalka ayaa amartay guddiga madax bannaan ee doorashada in dadweynaha Kenya ay u soo bandhigto macluumaadka xambaarsan buugga diiwaangelinta codbixiyayaasha. Go'aanka maxkamadda ayaa yimid kadib markii ay Gladwell Atieno oo u dhaqdhaqaaqda arrimaha dadweynaha ay dacwad geysay maxkamadda sare. Sideedda bishani ayaa waxaa dalka oo dhan lagu wadaa in ay ka dhacdo doorashada guud, taasoo muddo badan ay wada sugaayeen dadka Kenya.